أمشي نعم الأحويني دوبيا أحس بيقا لما أنمرت شرفتا وعقو السلام يا صلاة الإسلام كان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولو أقول دمبي وعلى أقول قابل هذا الكلمة قابل وحلا يشيقين عصر قول فرنت مع الدين وحنا حبليين يا حفلة دمعاوة أي هرمودو تاي بيش عبد الله يسحب أما قدها يسحب أو أي كم وقتي عاوة في الوين ما كم وقتي يدر تلقي مبضل مالكان مالكان سوى سعودي وحفلتي وريسان أركو أي تهور كم بحسبي لطبنا ميلفو مالكان عالي عالي ما ستي بيشان and 2017 كي waxay ka mid ahayd meelaha ugu codka badan siiyay xisbiga wadani markii dib loo raacay codkii maantana wuxuuna la idinka codsanayaa oo idinkuba diyaar u tihiin inaad sii laban laabtaan intiinii ayuubaa maantana diyaar la idinka sugayaa waxaa halkan jooga xildhibaanadii beesha uga soo baxay xisbiga wadani iyo xildhibaanadii xisbiyada kale ka soo baxay oo guruuj ka mid yahay صدحنا لبنا حلبان بارمانكا روتي سكي يا حلبانكا يا سيد عمر يا ريت قولها ديغانكا انت ما حس بقى اي وش كي يانو اي تاجر روتي اي كبيري روتي انا عاوى ان بدل اي تقال لما يجي او وربعين تقال لكن عاوى موقف كي سيد عدي وانا سوري ويليا guruuje habar wadaag baan nahay xildhibaan ana jiifka ay nala isna janankiiba wartiya ana jiifka iyo yaasiin cumar yarana habar wadaag baan nahay ciyaar ma dhihintee ciyaar ma dhihin sicidu markaa runtii caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxaynu u baahan nahay waxa la ysku dhaafay haddii laba meelood boqol kun matalan la yahay oo qolana boqolkiiba sagaashan codayso boqolkiina qolana boqolkiiba toddobaatan codayso midna toddobaatan kun bay noqonaysaa midna sagaashan kun hadda iyagoo labadoodaba mid boqola marka waxaynu u baahan nahay inaa aada u codaysaan runtii oo aa kaadharkii la soo baxdaan oo aad diyaar garowdaan oo is-abaabushaan haddii aan la idhaaho oo idinku ku dartaan firfircoonidiinnii dheeraadka ahayd ee caasimadda haddii aan la idhaaho marka aad iyo aad loo mahadsan tihiin waan idin taageersannahay waan idin jecelnahay taageerayaasha wadani waxaynu wadnaa madaxweyne aynu dalka doonayna inu isbeddel ka sameeyo innagu isku mid baynu nahay reer somalilan oo dhan cabdiraxmaanna waxaynu ka filaynaa cadaalad haddii aan la idhaaho iminka xisbiga wadani waxaa laga doonayaa maxaad noo qaban doontaa kulmiyana waxaa la odhanayaa maxaad qabatay bal kurmiye toddoba sano u joogay iminka kan musabiixii hogaaminayaa muxuu sheegan doonaa ma bariishka adda habshiil dhisaya ma odhan doonaa anaa sameeyey ise laamidaayna mooge dhisay ma odhan doonaa ise fooga qaadaa dheere shacabkeenu dhistay uu sheegan doonaa intii uu yaqaanay way dhaaftay haynagu soo celinina ilaa inna haddaa taqaanaa reer somaaliland hogaamiyuhu waxa looga baahan yahay markuu ninka hogaamiya ay xataa problem markuu sharaxayo problemkaa wuxuu adress garayaa si positive wuxuu uga hadlaa si dadku ay jeclaystaan isagoo problemba ka hadlaya ayuu haddana si wanaagsan u dhigaa kuwan iyagaa problem ma maqasheen adaa buuqa samaysta adaa booday ciyaartii haddana batarkii dhabganay iyagaa buuqa samaystaba kulmiyanay dhibaato ugu filan faran buu ku sitaa innagu waynu ka baydhaynaa doorka waana inoo wadani iyo badbaadada dalka iyo isku haynta dalka iyo musharax aan qabyaalada qoon cabdiraxmaan dhowr iyo toban sanaan la shaqaynay dadka reer soomaalila waa isugu mid reer soomaalila oo dhanna saaxiibu ku leeyahay reer soomaalila oo dhan min bari ilaa galbeed marka waxaynu u baahan nahay caawa waxaan maqlaayay maxamed kaahin oo leh maqoladii kulmiye naga tagtay baa isbeddel wataa dee isbeddelka waxaanu garanaynay kan arbushka aho
تبين ده ساسا وقصي ترمي واتان الله أركي اللي بيرجع هون اللي ما أركيه ما أنت نيجلا سمع ركبي ده حاله هاي أنا كي دوبي هاي أنا كي كلام بدل ما لكن دي بكدة الله هاي كله ما أقوله